هاي أدا صومالي ستوك إكسشانج أما لو يقان سوق ساميادة صومالياد إيا UN Women أيا ماانتا مغالادة مقدشوكو قابتاي مناسبة دا عالميقا أها إيا لو يقان أوقراع غنباليلكا أو كو براروشي فرصدها هورمارين تهوينكا إيا دا أو لغو براروشينا إيا إن شركدها مالقلينتا إيا بانقيادة أي كوبعيان أو أي تاغيران دومركا غنعستادا سيدوكالانا إن هاي أداها دوليغا iyo kuwa caalamiga ah ay sii wadaan dadaalkooda ku aadan horumarinta dumarka. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socday wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, madaxa UN Women, madaxa ururka u dooda xuquuqda haweenka, xubno ka socday bangiga Dahabshiil iyo bangiga IBS iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa si rasmi ah u daafuray مدحا يو ان ومن مدانا الدكتور صديق سيد او كهد لي مهيمة دا مناسبة دا اي اولي دا هاي هورمارين تا دومركا وحا او جيري وحان كفر احسانا هاي ان سوماليا اي كبير تو ودا مدى او دا بالدگا مناسبة دا نعالميگا او كو آدن مالين تا هاوين كا دون كا السلام عليكم غلاب ونكسا great appreciation to all of you at this very important occasion. And also we all have gathered here on the occasion of the International Women's Day and also to commemorate and to launch the Ring the Bell campaign. Once again, I avail this opportunity firstly on behalf of UN Women, the United Nations Entity for Gender Equality and the Empowerment of Women, convey our appreciation to Somalia Stock Exchange and also to Mr. Hassan Dude for his high commitment to gender equality and also unwavering support and collaboration in partnering with UN Women and also a number of other entities that are there. I congratulate and acknowledge all of them that are mentioned there. Hassan Muse Dude oo ah maareeyaha guud ee Somali Stock Exchange ayaa isagana sharaxaad kooban ka bixiyay ujeedada munaasabadani. Exchange-yada adduunka waxay UNSSE u soo jeedisay in ay ka qayb qaataan maamuuska the International Women's Day ee ku maamusan wacyigelinta ay maaragtay ka qayb qaataan wacyigelinta iyo wixii maaragtay law sidi tabaan qayb looga noqon lahaa shirkadaha corporates-ka members-ka kamid ah exchange-yadaas ay kaga qayb qaadan lahaayeen horumarinta gender-ka ama waxa loo yaqaan tabaan anagu waa haweenka marka tii anagu waan aqbalnay inaan sanadkan gambaleelku meelo badan iyo adduunka ka yeera marka anagu waxaan idhi Soomaaliyan ka yeerineynaa taana waa bilowna hadda waa markii saddexaad hadda aan qabanayno eventigan halkan aad ku aragtaanba waxaa jira shan partners oo ay initiative-kan ka midaysan waxaa ka mid ah UN Women oo inagu maanta inala ah partner runtii aan aad ugu mahadcelinayno support code iyo participation code halkan maanta ay naga soo qayb galeen UN Women waa local partner keenna anaga sidoo kale waxa munaasabada ka hadlay Maama Sahra Maxamed madaxa African Women Leadership Network Somalia iyo Aisha Abdalle oo ah madaxa Somali Women Leadership marka anagi ayaa half of the population ama say qayb kamid ah dalka dadkiisi ama community-giisi ayaan u dalbeynahan leenahay war xuquuqdi hal ilaaliyo marka xaqaas haduu dhumo wax waaye inta kale deem xaq qaban karaan haweenka lix tir alga kaalmeynaya tirka koowaad waxa waaye women empowerment wax leeyahay sidoo kale jin kara haweenka kan labaad waxa waaye finance maalgelintooda oo bangideen hadii ilaahay jiraado waa fadhiyaan lagu dahabshiid ayaa fadhiyaan loogu soo shubay lacag ee haweenkaas iska leeyihiin sidoo kale waxaa halkani ka hadlay bangiga dahabshiil iyo bangiga IBS oo ka waramay maalgelinta bangiyadu ay u sameeyaan iyo muhiimadda ay u leedahay ganacsatada dumarka ah microfinance-ga ama investment-ga door weyn bangiyadu ka qaateen gabdhahana door weyn ka qaateen percentage-ka ugu badan hadda shaqeeya oo suuqyada aragteen waxa waaye bangiyada maalgeliya microfinance ka faa'iideysteen aad iyo aad gabdhuhu uga shaqeysteen marka dhinac kasto diyaar ayaan u nahay in dhalinyarada iyo haweenka aan la qabanno waana soo booqan kartiin facebook waxaa idinku soo dhoweynaa dhalinyaro adinka camal oo idin fahmayo
ugudan baynti waxa halkani ka hadlay xubna ka socda wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dawladda Soomaaliya maamul sahra in badan ka hadashay doorka haweenka ay ku lahaayeen horumarka dalkaani intii muddo 30 sano ugu dambeeyay soo marka waxaan ku soo gabagabeynayaa haweenka doorkooda bulshada waa muhiim mana ahan aan u maleynayo mid laga gorgortamaayo in la dhiirigeliyo haweenka ama ka qayb galkooda sare loogu qaado waa waxa xaq u leeyihiin dalkaani intii 51% waxa la dhahaa waa haween soo marka in doorkooda sare loo qaado ka qayb galka bulshada waa mid muhiim ah munaasabadani ayaa noqonaysa midii saddexaad ee dalka Soomaaliya lagu qabtay taasi oo sanadkan diirada lagu saarayay lagu nalafagurayay sidii haweenka Soomaaliyeed loo maalgelin lahaa si loo helo horumar waara kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet